تان عادنا وحنوكو فرح سنة هاي إن لشرحاي هذا دقيسة تان برفسور تان تونغو بنين كاليرا هذا يو تي في كاليرا تان نقا تي في وانا دوكم هاد علينا يو إن لشرحاي وادو قا تان أمحارة عيل كا سومالين عيب كا لبدا قضب و سل إيا راد كو دا لسو اوغا دي ميش اي كي ما دين مركا وحلالا يابا ماها إني أمحارة دا إهشادان weligoodna waxa weeyaan way garabsanayaan amxaaro iyo shisheeye iyo gaalo wayna ku jabi doonaan insha Allahu ta'ala waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhacdadii ka dhacday meesha la yiraahdo isha gooja cadde ereya aan ka idhibaa waxa ka mid ahaa ingiriisku nimanku qatalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibir ku soo qaaday iyagoo qabiil yara kuwii sheegtay qaran buuxa qarawga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey qayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeena wixii qaal allahooda la yidhi nimankii qolshaaxay qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey wixii qaal allahooda la yidhi nimankii qolshaaxay rabbigay baa ku qaadiray inay ciid qabatay sidii qoomka reer caad kolkii maalin lagu qeyshay wax la yidhi qasaara ku dhacay aad u qarawayn qalaasiyada markii ay arkeen saanadii qube iyaga iyo qumbuladii wateen laysula soo qabay qararaytidoodii wataa qool la soo suray qaadayadhay taariikhda soomaanta qaban mayso qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso ninkii waana qaadanaya suuqil ku filan maaha inay gaalo lascaanood waxaan idinka dabageynayaa dad baa idhaahda ethoobiyaanka iyo ayaan wax laga sheegin oo ethoobiyaanka halala heshiiyo ethoobiya nacalatullaahi calayhim ethoobiya intaad nooshahay dilbaad ugu xukuman tahay haddaad soomaali tahay dhulkaaguna wuxuu ugu xukumayahay inay iyagu leeyihiin ama jeclow ama nabcow ama u sujuud ama u rukuul ama u lugee aday ku taalla qashar lascaanood kuma dhicin ilaa iyagaa soo dhiibiyey hal qashar lascaanood laguma ridin ilaa ethoobiya soo dhiibtay asalkana nin baa wax laga sheegay ogaadeen rabbigay oo la kala miiranyaye melele khayraacin haddaad rajo ka leedahay nololeed iyo nabadeed ethoobiya oo aad soomaali tahay xukun ma jiraan riwaayad baa ku jirtaa intaad nooshahay waxaad ugu xukuman tahay toogasho inay ku dilaan ama inaad doono noqotid dhulkaagana waxaa ugu xukuman iyagu inay iska leeyihiin marka ma cusba inay amxaaro iyo gaalo soo eheshadaan oo garab ka soo dhigtaan laakiin way halaagsamayaan wayna jabayaan adduunkana waxa u taalla ciqaab iyo naar iyo ceeb aakharna waxa u taalla cadaab wixii ka soo horreeyey unbaa ka soo horreeya mar labaad bay taariikh xun xambaaran doonaan anagana yaan inoo nixin geerida ninkii haya haygu rido goof gacmihiina maantaan ku jiro hay gargaarina geerida ninkii haya haygu rido goof gacmihiina maantaan ku jiro hay gargaarina ama amxaara soo kaxaysta ama ingiriis soo kaxaysta ama maraykan soo kaxaysta intaad awoodaan gaal soo kaxaysta waxba inooma yaallaan meeshan intaad soomaali ilaahay taqaano oo muslima ka noqonaysaan oo aad xaqa fahmaysaan oo aad cadaaladda iyo caqliga iyo miyirqabka u soo laabanaysaan waxa inoo dhexeeya waa waxaad garanaysaan waxba dhukayaan idinka oole idinka oo og inta gacantooda ku soo hadhay oo og inay awdal oo dhan iyo dadkeediiba iibiyeen oo amxaaro ka lacagaysteen oo og maanta dhammaad tamarta iyo dhafoorka ay leeyihiin way waxay ka sheekeynayaan ictiraaf waxay ka sheekeynayaan doorasho waxay ka sheekeynayaan xisbiyo dadkan goormay miirsanayaan baad isweydiinaysaa weligood haddeedooda ayaanay miirsan qodobka intaasan ka odhanaya waxaan ku xoojinayaa daryeelka naafada iyo agoonta saad ka war haysaan adduunka waqtigan casriga ah wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo social media ama saxaafadda waxa la yidhaahdo nimankaasi 30 sannadood
waxa ay dadkooda ku qarqiyeen oo indhaha iyo dhagaha iyo quluubtooda ku tireen waxay u sameysteen qanawaad la yiraahdo TV-yo dhowr iyo soddon gaaray ah. Dhowr iyo soddonkaasi kama sheekeeyaan waxaan beenahay. Waxaad xasuusataan haddaad ogtihiin in dhallinyaro reer laascaanoodii ay ku qawli jireen oo odhan jireen SNM ilaahay baa noo soo diray, SNM waa naxariis. Waxaasi waa waxa laga dhaadhiciyey. Qofka haddii wax loogu celceliyo oo loogu celceliyo oo loogu celceliyo uu dhegaystaa. Waxaan isweydiinayaa marka laga reebo ninka hadda soo banbaxay TV-ga la yiraahdo Naga TV oo dhallinyarahii uu aasaaskiisa leeyahay baan filayaa oo ilaa hadda aan arkayo wax u soo bandhigay inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo wacyigelin bulshada SSC Professor Tangub oo halkan aan uga mahadcelinayo. Weli ma arko kinaalo saxaafadeed iyo aqoonyahan SSC ah oo dadkooda u warramaya oo wacyigelin siinaya oo xugo siinaya oo dooda qabanaya oo taariikh uga sheekeynaya. Anigu shakhsiyan ilaa 1997 baan waxaan bilaabay inaan ka hadlo oo aan wax ka idhaahdo inay nimankani dadkooda been ku maaweelinayaan. Waxaan u malaynayaa taariikhdaas ma dhoweyn nin aad dayarna aan ahaa. 2013-kana waxaan bilaabay inaan waxaan wax ka qoro oo hadda haddaad bejkiga fiirisid waad ka arkaysaa 13, 14, 15, 16, 17, 18 iyo 17 markii la doortay Muuse Biixi oo aan bilaabay barnaamijkan live-ka ah. Waxaan u maleynayaa maalintii ugu horreysay oo aan maanse ka tiray waxay maanta Muuse la doortay. Maxaa yeelay waxaan ogaa ninkan siduu u fekerayo, waxa calooshiisa ku jira, cadaawadda, cuqdada, nacaybka, xaasidnimada, amxaara jacaylka iyo Soomaali nacaybka. Marka waan ogaa yowma min alayaam inay tanoo kale dhacayso. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo aqoonyahanka iyo dadka wax qora weli miyaad cabsanaysaan? Kuwa qurbaha jooga waxay yiraahdaan waxaanu ka cabsanaynaa Nairobi in lagu qabto, waxaanu ka cabsanaynaa in lagu qabto meesha la yiraahdo Iisheeg Addis Ababa, waxaanu ka cabsanaynaa in garoow lagu qabto. Hargeysadooda iska badaayo. Saa darteed waxaan leeyahay inaan dhahaa wax rabaa inaan dhahdo ha cabsanina, meeshan cabsi ma taallo. Qofka muslimka ahi waa geeru joog. Dunida sida maanta looga dhimanaya iyo qiimaha noloshana waa taqaaniin. Idinkoo dulaysan ha dhimanina, xogta iyo taariikhaha ahaysan ha la dhimanina. Da'yartiinna iyo deegaankiinna uga faa'iideeya waxa ahaysaanoo taariikha wacyigelin bilaaba, dooda sameeya. Iminka Hargeysa waxa la waxa makarafoonada la yaacayaa waa 34 jir 32 jir runta la nacol ah oo beenta jecel. Maxaa yeelay waxay ku dhasheen been, waxay wax ku koreen been, waxay ku shaqeeyeen been, waxay ku nool yihiin been, mana ka tanaasuli karaan. Waad arkayseen ninkii xaqiiqda ka hadli jiray ee Lord Sheikh Jaamac Shabeel dhibaatadii wiilashaas ay marin jireen. Maxaa yeelay ma aqbali karaan runta inay dhegaystaan. SSC waxaan odhanayaa u soo laabta xaqiiqda, Ilaahay tala saarta, xaqiiqda ka hadla, dooda sameeya, dadkiina taariikhda uga warrama, wax wanaagsanna u soo bandhiga oo Soomaalinimada iyo Islaamnimada ay ku jirto. Qodobka daryeelka iyo naafada iyo agoonta waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Aad baan horta u soo dhaweynayaa ahmiyadda weyn iyo qiimaha badan ee heerkeeda sareeyo oo maanta ka dhacday laascaanood, oo runtii ah waxay quluubtana ku doogsato, qalbiyadana ay ku xasilaan. Maxaa yeelay shahaadadii iyo naafada oo ah dadka maanta ugu sharafta badan, dadka nool SSC, dadka maanta ugu sharafta badan oo ugu karaamada badan oo ugu sarreeya waa inamadaasi hablaha naafada ah. Waxaa kaliya hoo ka sarreeya dadkii ciidda galay oo maanta inoo dhintay innaka, oo xabaalahooda aynu garanayno sidaynu u aasaynay. Kuwaasna waxaa ka dambeeya agoon, iyaguna ay tahay mudnaanta koowaad in la siiyo. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo maamulka, isimada iyo bulshada, iyo weliba hablaha ee Fardus hogaaminayso oo runtii halkan maanta la marayo soo gaadhsiiyey dadkaas ahlu sharafka, ahlu karamka ah ee ah naafada iyo dhaawaca dadka mujaahidiinta ah. Waad ka warhaysaan Fargood example waxa idin ah SNM nimanka la yidhaahdo, iyaga oo Ilaahay agtiisa aanay waxba u ool, ummadda Islaamka iyo dhaqanka iyo akhlaaqdana ka fog inay amxaaro garabsadeen, dhiigga ay daadiyeen dad abriya ah oo Soomaaliya oo dowladoodii uu yahay, kulligood ay jawaasiisnimo iyo dullinimo ku dhinteen, bay waxay samaysteen yowmu shuhada, maalinta la yidhaahdo 17 October. Ya, waa wax lagu faano. Hadda waad arkayseen
نن آد احترام جري لورن جري إلك أو ما عنده يتدور شر الحري وحكوف فاني وحكوف فاني وحعيبت وتقام تطبي عمل كيس تهاي وحكوف فاني إنه أبيه أسنمها أذركي أسنمها فلان أسنمها وأسنم وأيه أسنم وأخس جواسيسة قبل نمد الصومالية نمن كيسو قاب شي يجو قرام له كوي عدو قاعد يستي نمن كي أمحارة وقلي يقرب كسوسي كوي قوم عصو قاتي وقوم يعيدنا قل نمد يقاتي دا كوي إنا قدون سي جي جي نسو منتي هاي إنا جي سي شرفتين نمن كي تقريق الله توري أو ولي بكالا قوين ودا قيد ويور راح يجو قدون شي عيد كالتلم قارا وكواس حلاق أي سومالي يبان تكشفت أي دول النمادة أه أي قميسي أه أي دول اللانتا أه أي قبيالة أه أي مسوق ماسوق أه أي فضيحة أه أي نبض لانتا أه أي بربرك أه أي قل نمادة أه وانا منكي هرسي هذي كواسا وحكيهين أشراف تتكال شرف هرقيسا لكن شرفه كدرتهي واتشواسيس وأهل النار ودتك بني آدم كأقول لي تويان عن ضوء حتى كوي هل تشري وكهل تشري هشيس كان أي الكلج بدل جوب خاود اللجوء يبي كوي هل تشري لما نو حلوير صحرة بس برد إثيوبيا مركز أيوة عام سين سأسأل لودو ليستي سأسأل لودو ليستي هذا دون شد أصل كوي يا فرد هذا نمن كان دقي سو برنامج كأو كجو رما يسين أن كلا رد تنجب بروفيسور تنجب والنيجاتيف دي كبحية لسه أكاس مركز كوي أصل شرفاه محاذن مالين لسان نينك قرقسي اللوغيمي وهويديس يا ولاشيس يا حاسكيس يا مقالديس وحي الأركي أي كود عيان سيقالك بلود إلهي سبحانه وتعالى وحن قوي ديننا إنو أبو قردايو وحن إلهي سبحانه وتعالى قوي ديننا إنتي دمتي إنو الجنة دي ينحريسي سأقود دايقو وحن إلهي قوي ديننا سبحانه وتعالى كوة النافضة إنو كاكعيو وصغير كتران هبلها إس إس سي وحن سعود وين يا هذا واحد عي أروس ويل كم إذا رجع نافضة بأروس طي وحن بقعدنا يا هبلي أدري يا ويل كاسي كم داس وحن أشجع يا هبلها إس إس سي هذا شرف دون إنسان وإن الجرستان ويرشاس وحن إذا نكبر لنقاط إن هذا نهيدت كأهل عقل كأي حكمة أصاحب كأي حسوسته إس إس سي إن أنا ضيع عين ويرشاس يا هبلها نافضة إن أنا ضيع عين وأن إلهي أتلا سارن دون إن يكون ولا ذا نلش أقوون أكسن سومالي اللي جن ولا هاي بإذن الله كريم برنامج كاس اسم هذا أيه أي هرموت كيهن أي مملكو أيان الطيان إن هذا نقرب شوكتن هاي وحان سكود إن ويل كاستا يا جبر كاستا أو نافع إن يهلان نلش أقوس الرئيس بإذن الله تعالى معايا لي هذا عيد كلب اللي يجينا ده كلاس عنال شوكة قف كاستا وواجب إسكيكارد يقول إنه قد يقف 50 سنت 50 سنتي سي ودي هين تشار بين غنايا مركا دادك ايدين دنتي يا شرفتا ايدين كاناي ايدين غحل غمي ايدين غد غلاي ما انت سريرها ايدين سارن يعني داو عمين وان يكون ولدان حياة ضيبة ايجا نوحن اشيغينا اني عبادستان اله ايدين تي سبرتان دادك اي اوغادان اني كمدي هين دادك اي كمدي هين اني اوغادان وأني استدجان وأني تفسن. وغضب يقدم بيا وغضب كان ثانك بحين أجن تا وحن كعد سنة يا مملكة. يهيا دا دقن كا أو قدو يدو أهولي مت كيما سر له. حن عد سنة يا إن للديوان قليو أجن تا. سيلو أجادو تردو ده. إسلام كان الله كفالة قاتو وملوجو أجادو قيسس كاسن رشودة. ودادكو اسكا فاملي وغوري غوري وارن لكن وان لحلا تريد قود وحان بورينا يا لاجنة دا او غراد شامع غراد علي كادا واجي اي اه دريال كان قيمين تا وحيد عاي اني كود داران ديوان قلين تا يترا كوبكا اقومها ميركستو اي جوغان قدوكا انتسان كغب حيا وحان ربانا مكو حجيو داعدا دا كدعا داي مغالا دا لرد كالابايد نمان كا كاها اللي اي هاد دا عيدن كا حسلنتو قعان تا اي كوها يان لمن كاسي وحال السويدين يا أو جرسور كأي ما من خلوقه في دي عقاب تاي متيسن دونا إن لي سكير هذا رياض النوع عاسه
oo waxa aynu arkayno oo aynu maanta goobjooga u nahay cidii geysatay looga tawasulo meel ka mid ah dhulka SSC waxa weeyaan wax la aqbali kara maaha. Erayadaasina waxay geysteen dhaawac aan caadi ahayn. Ciqaabta nimanka la marinayo waa inay noqotaa ciqaab duruus u noqota kuwa qalbiga ka buka ee la dullaystay ee ama iyaga la jooga ama weli innaga inagu dhex jira ee aan quusan oo waxa inagu dhacayba aanay u qiimaysnayn. Waxaan idin sheegayaa lascanadoo nabad ah oo aanay SNM u dhoweyn oo dadka SNM taabacsan ay xishoodaan oo baqaan waxa ay qaadanayaan qarsoodo ay u qaataan. Batu 07 hadda bishii ma xasuustee nin aan dadka ilaahay aan dhahda naarta ilaahay ha ku fogeeyo oo dadka dulinimadooda horkacay oo la odhan jiray inay cayd dabdhable ayaa kala badh ka soo galay. Lascanad buu yimi guri buu ka karaystay BBC la hadlay wuxuu yidhi ammaan duulihiis Somaliland baan ahay lascanad baan idinkala hadlaya. Yacni dhulka markaanay cidi lahayn cidka aan taroolanaysaa aanay jirin maamul aanay ka jirin dadkiisa ay qabyaalada dullaysatay nin weliba uu leeyahay 4 doofaar oo reer ku taageera oo daba socda waa waxa godka halaaga ku riday gobolkan dadkiisana maanta halka uu taagan yahay dhigay. Qiimaha aragteen bay ugu kacday in caydida dhable inuu ka soo galo kalabayd oo hawd intuu soo maro kalabayd kasoo dego yidhaahdo lascanad baan joogaa hadduu dhintana ilaahay naarta ku fogeeyo hadduu nool yahayna ilaahay afka ku ciqaabo isaga iyo qeyrkiis kuwa nool iyo kuwa dhintayba ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto. arrintaasi waxay axsisay dhacdadaas. saa darteed waxaa looga fadhiyaa maamulka waan uga mahadcelinayaa reer kalabayd ee tallaabada ay ka qaateen gobonimada leh laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ciqaabta nimankaasi ay marayaan waa inay noqotaa ciqaab waadaxa oo duruus u noqota mid inagu dhex jira iyo mid inaga maqanba. carabka haddaan la goynayn carabka haddaan maqas lagaga jarayn ciqaabtoodu waa inay noqotaa wax ku dhow. maxaa yeelay Somaliland baan ahay dhulkuna waa Somaliland kalabayd baana joogaa haddii lagu nabad galo waad garanaysaan xanuunada jira iyo dadka caloosha iyo qalbiga ka buka ee la dullaystay ee weli aan quusan ee ama hargeysa jooga ama iyaga askarta oo ah ama degmooyinka jooga. saa darteed haddaan loo dhigin cashar ay kuwaasina kuwaana qaataan kuwa soo socdaana ay ku tusaale qaataan meel fog balga doonayaa. SNM waxay ku guuleysteen inay gabadha go'eeda gogolata sariirta ay soo ogaadaan inuu buluug yahay iyo in kale iyaga oo baasaboorada Soomaaliya ku safra. waxay ku guuleysteen inay cado u ictiraafaan inay qofkii Soomaaliya muuse soo qaada. waxay ku guuleysteen inay mamnuuc xaraana ka dhigaan ereyga Soomaaliya intii fiigooda lagaga hadlo wixii ku horeeyay 2011 iyaga oo waxa ay Soomaaliya u geysteen oo baasaboorkeedii haysta oo qaadaanka Soomaaliya loo soo mariyo oo xooluhooda warqadda Soomaaliya ku dhoofaan bay intaasoo ciqaaba mareeyeen qofkii ay ka maqlaan Soomaaliya. ka warrama nimankii waxaa lascanad intay madfaca la dulimaadeen u geystay wiilka bay kalabayd ama taleex ama xudun maanta jooga oo qalbiga ka jeceloo raba waxaa inuu ku hadlo kuwa haddaan cashar loo dhigin oo aan meel lagu ogaana wala meel fog baa laga doonayaa. khiyaaray intaasaan odhanayaa saanka injineer Maxamed Yuusuf Aad baan ku salaamayaa walaalba adiga ikhtaarta kaleba guul iyo gabonnimo. Asalaamu calaykum.